weynaha fiican ee dadnimadu ku jirto ee soomaalinimada jecel ee dowladnimada jecel ee qabiilka ka fog ee wax allaal iyo wixii qof lagu ammaani karo ku ammaanan waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin guutadan iyo guutooyinka kale ee qaybta afartan saddexaad ka tirsan tahay iyo amisonba daryeelka dadweynaheenna taasaa muhiim ah intaa markaan ka gudbo xaambeyn baa jiray oo anigu ah galay ah war halkee la degaa wax badan baan eegay dalada deegaanba way fiican yihiin laakiin anigu qaab xiidan baan ka hadlayaa laga bilaabo maanta si ku meel gaad ah marka taliskaygu uu yimaado yaan si fiican u sharxi doonaa laakiin laga bilaabo maanta si ku meel gaad ah taliskii qaybta afartan iyo saddexaad waxaan u soo wareejiyey barbaare waxaa iman doona oo isoo raaci doona waaxyihii taliska qaybta oo halkan iman doona insha allah oo meelay degaan iyo xafiisyihii aan uga samayn doono waa markii labaad uu soo gaaro taliyaha qaybta afartan iyo saddexaad sareeye guuto cali maxamed maxamuud bogmad oo tani intii loo magacaabay qaybtan afartan iyo saddexaad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada jubbaland cumar cabdul saxmed warbaahinta qaranka magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo